مربح حمود أيان أرتشينا يا إنه قول كلك دليله عقشدة بدحوينها قرقة عش عقتي إنه وزير بوحه قرقة هجامية وزارة بلاد الروم الرابي إذا أجازبها قود باشي غيره وحي ولهايو دان وحي سكو فوقسان إيسا هوري إنو شم بلود قدهود هقامي وناك يلا دعسانان تم مدحوينها سدح وريبتو مدحوينو كسعي حي هاي مرهي لبدا مركان كي ما دوم محمود أنيغا وحي سوكا يهو الرئيسي سفر تاريخ يوردير ومدحوين السيلة يوكوتاقا يهو قبالة باري قارهان لاس قري يدو نسد حديها بي نبكا قدنا ميلا يرادو مايد وانوسي جدنا لاس قري لكي سفر كي باري اوهو الرئيه وها وان كالقران لا هينا نعيري قابا كسعودو يهو ينا لاس قري كسعودو ayaa waxan ku ogaaday halkay taagnaayeen isaga iyo bada saabkii sanaag oo dacar loo jiray xilliga ayaa wadacid la ah oo xilliga ay madaxweynaha u taagan yaraan runtii kula kulmay maxamuud oo aad u dhalinyar imanka ka sii dhalinyar maxamuud taarta waan ugu hambalyeynayaa madaxweyne siilaaye safarka markuu soo gabagabeeyay ee waanu habeenkii u soo hoynay sanaag subaxii dabala wuxuu dhagax dhigay wadada taariikhiga ah ee weyn ee isku xidha burco iyo ceerigaaba oo dhabaystirantay maalinta waxaa la moodayo inuu been dhagax dhigayo qalabkeedii bilowgana waxaa lagu soo bandhigay ceerigaaba dhexdii madaxweyne siilaaye xilligan aynu iminka ku jirno kale ayay bilaabantay ee kala guurista iyo doorashadu dhowdahay badideedu ilaa 100 kiilomitir ku dhowaad ayuu dhamaystiray لكن لما بقول لي سيادة كيلو متر واحد لما يستري مدحوين موسى بيه عبدي وها أي نقول يسوى حقبت كحكم حزب كرمية إن أنا كلا لا لهين مدحوين سيلايو يا مدحوين موسى بيه الله بدو بقى يقسم إنه حزب كرمية أردت الحزب كرمية هي كرتدي سنة واحد بتصيها رجعنا لا ترتمي ee sanadkan xisbiyada kale ku jira ee ololuhu na dhex mari doona waa rag ka soo baxay madarasada kulmiye hadday gudoomiyeyaal noqdaan iyo haddii ay wasiirro hore noqdaan marka waxaad arkaysaa qarankaba inuu ku tartamayo kulmiye iyo ardaydii naga soo baxday ee xisbiga kulmiye uu soo saaray taana waxaan leenahay ardaydana si wacan baan u gardaadinaynaa u dhaqaynaa oo madarasadii ay ka baxeen iyo macallimiintii joogtay baa joogta dhiqitaan iyo dhowritaan baa tartankuna inoo noqonaya waxaan ku soo gabagabaynayaa waxqabad marka lagu codaynayo karti marka lagu codaynayo taariikh siyaad barro la ictiraafsanaayo dowlad weyn haystay uu fulin waayey marka lagu codaynayo kulmiye intaaba wuxuu codka kaga sugayaa gobolka sanaag oo wadadaasi aad barre fuli waayey uu madaxweyne muuse iyo madaxweyne siilaayo ay fuliyeen oo labaduba ay hoggaamiyaasha xisbiga kulmiyeeyeen reer sanaag waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynayaa dad aad iyo aad u qiimo badan baa tihiin maantana waxaa laydiin xulay wasiiradii ugu mudnaaye dadkii ugu kartida badnaa maxamuudna waa nin hal abuur leh oo dhallinyara oo karti badan cod fara badanna ka keeni doona weliba waxaan markaan wareegtadiisa arkay anigu dadkii aadkii aadka ugu farxay baan ahaa had iyo jeer shafalku markuu soo baxo qaarna waad ka naxdaa oo dee annagu suuqaanu joognaa waanu iska warqabnaa qaarna aad iyo aad baad ugu faraxdaa maxamuud wuxuu ahaa dadka ku tusaaya inuu madaxweyne muuse mar labaad tartan xor iyo xalaala oo dalka ka dhici doona oo doorashadiisu ay taagan tahay oo aanu tartami doono doorashadii waa kii madaxweynuhu sii daayey xeerkii uu dhammaystirayey wax walba waa tii la sii daayey qoladii mucaaradkeed maalintiibaaba hadal laga waayey way aamuseenuna waxa isla mala waa la sii daynayaaba ismay lahayn
مركا دورشادينا وان ترتبعنا سحر يا حلال يا نبضنا ويودع عيسى آدي آدي وحنو رجير يا عد بلا مرنا يقف وليبعدو عقنا يا إساقو حرا أيوكو عقن دولا أنقول وحنو كير دولا وحي مدح وين مصبيح الشعب كرير سبالا لوكو دورنا يي او دكادل دمائي سرمي ودوين دمائي باليدن او دمائي وبيه قليم دمائي او ريقك فرابدن لسبيهي وحاسو دمائي كيري دولا او دمائي وحنو كو قبا قبا دولا يساقو عالم كو عالم كاري خاصو ما قولي او هرسن انو كو قولي استو مدح وينو انو كو قولي استو اعتراف كو دمائي سرمي او ما لو هرسن اعتراف كنا وحنو رجالي لانو افر بلون دلا قاري waxaan ku soo gabagabeynayaa marti sharafta kala dhan baa salaamaya odaygii qaran ko fadhiyana waa salaamaya Haaji Cali oo madaxweynayaasha talinaya intay dalka ku leeyeen ixtiraam in ka weyn buu Cali ku leeyahay oo uu soo shaqeynayo uu soo fadhiyay aad iyo aad baan dib u soo salaamayaa.